iskaashatada gaadiidka loo yaqaano iska rogooyinka oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmi ah shaaca uga qaadeen inay cududooda taageero la barbartaageeyeen xisbiga talada dalka haya ee kulmiye, iyagoo cod dheer ku sheegay inay mar walba barbartaageen yihiin musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen, halkan looma kala hadhin, maanta gobolka Maroodi Jeex oo dhan baa ku idin, maaha cid gaara ilaa kugu galbeeday ilaa ku barya waan ku dhannahay. Waxaanay taageersan yihiin xisbiga kulmiye ee jaayidka Muuse Cabdi. Anagoo ah iskaashadii iskarogooyinka dhammaantiin maxaa shaqaalahaygii ka kooban, waxaanu u muujinaynaa taageeradayda xisbiga kulmiye ee xukuumadda talada haysa iyo mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Dadkani waa dad isku tiirsan oo hal keliya ah, waxay ka kala socdaan qaybaha Hargeysa ka tirsan tahay oo dhan, maaha qaybahan oo keliya, waxay ka kala yimaadeen bari iyo galbeed bay ka kala yimaadeen. Waana urur iska rogo. Dalkeenna waxaa taqaanaan in ururadu ay isku tagaan oo aanay iyagu maxay tahay isku tagaan oo shaqaal ahaan cididooda isku tagaan baa taqaanaan. Marka waa dhammaanba shaqaalihii weynihii iska rogooyinka ayaa halkan jooga. Waxaan doonaynaa dadkaasi inaan maxay tahay cididooda iyo taageeradooda ay maanta laga bilaabo ay ku muujiyaan, ay ku wareejiyaan halkan la isku wada tegey. Waa kulmiye bahda gaadiidka waaweyn ee iska rogooyinka oo ah iskaashato aad iyo aad u xoog badan, iskuna duuban midaysanna. Waxaanu maraynaa in markii uu buuxsantay beertii xorriyaddu in ay dadweynihii ama iskaashatooyinkii ama qaybihii iyo laamihii bulshadu ay ka koobnayd inay qayb waliba u qabsato iskeed iyadoo xaflad gaara, annaga oo midaynay maxaan ku idhaahdaa beertii xorriyadda iyo dadweynaha bulshadiiba annagoo ku midayna beerta xorriyadda, waxaanu ugu baaqaynaa ama aanu u sheegaynaa ama aanu tusaynaa qolada nala tartamaysa ee iminka ay hoggaaminaysa UCID, xisbiga UCID iyo Wadani, waxaan leeyahay walaalayaal, beerta xorriyadda wixiina ku soo muujiya, xaafadaha iyo garoomada ku muujiya, degmooyinka ku muujiya, intaad tidhaahdeen markii aad tahli weydeen qolada Wadanaan sheegaya, markay tahli waayeenna isku soo baxaan ay taageeriyo lacagba waayeen ayay yidhaahdeen berbero keliya aynu ku guusaynaa. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.